بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وناكسن دا وضيال كنا سولوا دا ورك تلفزيون كقرن كصوماليات ويدين كجاي معنا يستودي مقالة مقدشو قضم بدا ورك يجنا وحاكم دا بدي جمالية دا يميسانية دا يقول على الشعب كا برلمان كصومالية او دي بهبين لبسمية يدو بدي جاسي او دوتي بدون عصب shirweyne looga hadlayo doorka ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho ka ay ka qaybgaleen madax ka tirsan dawladda iyo dhalinyarada gobolada dalka. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed oo kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar iyo xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta. Qodobada wararkayaga dibadana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump iyo afadiisa Malinia oo booqasho kadis ugu tagay ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Iraq. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkayga barqanimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatan se kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waana maalin Khamiis ah 27-ka bisha December sanadka 2018. Warkii oo fidsan. Guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u habeyn lagu sameeyay isagoo guddigaasi doortay guddoon cusub kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibrahim Guudle Isxaaq. iyadoo la fulinayo go'aan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka isla markaana ku xusnaa warqad maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursale Sheekh Cabdiraxmaan oo ujeedkeedu ahaa in isku shaandheyn lagu sameeyo guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ayuu maanta guddigu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guddiga. Sida warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdibuux. Marka iyadoo amarka la fulinayo waxaa la doortay guddoonkoogii bay doorteen si wada ogola ayay ku doorteen. Waxaa loo doortay guddoomiyaha Xildhibaan Maxamuud Cabdillaahi Siraaji, guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Aamina Sheekh Cismaan, xogayaha guddiga waxaa loo doortay Xildhibaan Aadan Cali Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawd ayaa guddiga faray si degdeg ah u bilaabaan howlaha sugaya oo ay ka mid tahay in miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019 ay horgeeyaan golaha shacabka. Waxaan rajaynaynaa inaad waajibkiina aad si degdeg ah u gudan doontaan. Waxaad ku soo beeganteen waqti aad iyo aad xasaasi u ah oo gabagabo ay tahay xilli miisaaniyadeedkii. Waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idin fududeeyo xogayaha guud iyo habdhowrka golaha. Waxaan faraynaa inay gacan ka siiyaan guddiga hawl walbay u baahan yihiin oo u fududeynaya inay waajibkooda gutaan. Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambe waxaa jiray kala aragti duwanaansho dhexdiisa. Ibrahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho. Shirweyne looga hadlayo doorka ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo abaabushay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhalinyaro ka kala socotay gobolada dalka. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro ka kala socotay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay shirkan oo diiradda lagu saarayo doorka dhalinyaradu ku yeelan karaan siyaasadda dalka.
مروه قديجه محمد ديريه وزير كلا يردي عيارة حكومة الصومالية ايا شاكتي ان اجيد كشركن او يهي سيدي لو عدين لها كالنتا ايضا يردو كججرته الرماه سياسة دا ما دام ايهين لف نبر كيب دالكا هدي ان صوكوبة اجيد دا شروينهان وان فرصد لوسيو dalinyarada Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda dalka in la xoojiyo isdhexgalka bulshada in la muujiyo karti iyo awood dalinyaradeenu leedahay in la helo ra'yi iyo fikrado dalinyaradeenu isku duuban in dalinyarada lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo wadajirka oo kaliya in laga gaari inta laga gaari karo dalka oo nabada barwaaqo iyo nolol horumarsan مدانا مهدي محمد قولي القدر رئيس الوزارة كحيين كدالك ايا اماني كالين تدلن يرادو اي كل يهين هرمر كدالك اساقو كل رقلي ان اي سيحو جيان تدال كودو كو آدن ديبو ديسك اي هرمرين تدالك سر رسمي ايون افري شركة موضوع امانتا اي اهدلن يرادا يك غيب قلك سياسة دا يدلن يرادا صوماليات محيو قفر لذا بشوين تا صوماليات waxaa ogsoon tihiin in dhalinyaradu 75% ay yihiin populationka shacbiyeenaha Soomaaliya taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo fiican bay leedahay xuduudda ugu weyn iyo xoogga ugu weyn ee ay leedahay maadaama dhalinyaro yahay dhalinyaradu dhaqaalaha iyada kobcisa xoogga wax soo saar ee dalay yahay ee uu ku faana waa dhalinyaro marka maadaama aqlabiyadda populationka dalkaasi uu dhalinyaro yahay dalkaasi rajo weyn buu leeyahay dunida wadamo badan waxay la halgamayaan in qoysaska lagu wacyigeliyo inay caruur dhalaan si xoog dhalinyaro dalkaasi u yeesho shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiim ah waana shir sanadkiiba mar ay qabato wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya sugaal macalin maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed muqdisho wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay u heliyeen qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta xabsiga dhexe ee Xamar iyo xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta wariyahayaga Axmed Cumar Muye ayaa inoo faahfaahinaya kormeerkan oo lagu kurgalaya xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar isla markaana lagu ogaanayo horumarada ka socda warshadaha wax soo saarka ciidanka asluubta oo ay ka howlgalaan maxaabiista ayaa wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah hay'adda culimada Soomaaliyeed ay ku tageen xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta X control iyagoo kormeeray dhismaha xabsiga cusub kaas oo dhismihiisu uu hadda yahay mid gabagaba intaasi kadib kulan ay wada qaateen wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda culimada ayaa looga hadlay sidii culimada kaalin muuqda ay kaga qaadan lahaayeen sidii dhalinyarada ku jirta xabsiga dhexe looga wacyigelin lahaa fikirka xag jirka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sare guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ku buuriyay in ay joogteen culimada kormeerka iyo la socodka xaaladda maxaabiista inaad soo booqataan sidoo kale xabsigii cusbaa ee hadda gacanta lagu hayay oo qayb ka mid ah dhamaatay ujeedooyinka ugu weyn oo maanta aad noo soo baqateen aad ahaydeen inaad wax dhan isla aragtaan wixii talo oo iyo maaragtay wacyigelin diini ahna aad naga siisaan wixii markaad ku soo aragteen iyo wixii aad meesha kala kulanteen iyo wixii tusaale iyo toosin aad nasiinaysaan waxaan rabnaa wixii aad inaan idin ka baranno qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay ka hadleen kormeerkooda iyo waxa ay ku arkeen aad iyo aad ayaa runtii qaar ahaan taliyaha ay maaragtay ciidanka asluubta uga mahadcelinayna dadaalka uu muujiyey isbeddelka uu ku soo dabaalay noloshii maxaabiista waxaan kaloo runtii aan soo booqanay xabsiga cusub oo hadda la dhisahayo oo runtii ah meel aad u wanaagsan oo maxaan ku ahaa si casri loo dhisay maxaan ku oran karo standardka caalamiga ah ayay waafaqsan tahay laakiin maanta waxaan aragnay dad iyagoo qolal ku jira aada u tiro badan runtii oo baaxaddii tirada loogu talagalay ka badan kuna jira qolalka duruuftuna ay keentay xabsiga cariire haddana markay taliyaha arkeen wasiirkan waa wadaa uu yiri
markay ba arkeen talee bashiir inay wada qoslaan wada faraxsanayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan xuseen xaaji ayaa ku booriyay culimada Soomaaliya in ay joogteeyaan wacyigelinta maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe dadka maxaabiista ku jiro waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin in culimada diinka aan u siino ma aragtay kormeer mas access say u imaadaan oo ay u waaniyaan oo ay ugu soo celiyaan dadka fikirka xaq jirka ayagoo la kaashanayo culimada kale taasna kulli waan ka wada hadalnay insha Allah taliska iyo wasaaradda iyo culimada waan ka wada hadalnay Axmed Umar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gaarigii aan wadan sharciga gaadiidka ee dhulka uusan ka hawlgali karin magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdul Qadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya mashruucan badqabka gaadiidka dhulka ayaa lagu talagalay in lagu hortago dhibaatooyinka shilalka gaadiidka si loo yareeyo khasaaraha ku yimaada hantida iyo nafta dadka Soomaaliyeed taasoo wasaaradda gaadiidka iyo dawladda hawada ugu gol xaareyso ku dhaqanka xeerka sharciga gaadiidka dhulka gaadiidka ayaa isugu jira gawaarida xamuulka ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo kuwa yaryar waxana meel leesa dhigay in laga marmaan ay tahay hubinta tayada gaadiidka iyo in uu dhameystiran yihiin sharciga looga baahan yahay sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dawladda hawada mudane Cali Galgabo waxaa laga marmaan noqotay in mashruucan ay abaabusho wasaaradda gaadiidka mashruucan badqabka tijaabada gaadiidka wuxuu kamid yahay istaraatiijiyada dawladdu ay u dejisay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre sanadka 2008 in yoolalka la fulinayo yool kamid ayuu ahaay waxa ka horreeyay marka in wax la tijaabiyo oo la sameeyo waxa ka horreysa ku horta in regulation-ki ama shuruucdi ama xeerarki la sameeyo wasaaraddu waxay soo saartay 3 bil ka hor maxamed kulmiye axmed waa qabiir ku xeldheer gaadiidka dhulka waxa uu ka hadlayaa sida ugu haboon ee looga hortagi karo ciladaha ku yimaada gawaarida isla markaana loo baahan yahay in tijaabo la marsiiyo gaadiidka ka howlgala gudaha dalka tijaabadu waxay ka bilaabataa muuqaalka guud ee baabuurka tijaabadu waxay ka bilaabataa muuqaalka guud ee baabuurka oo boodigo qaab dhismeedkiisa ama waabka iyo sida uu muuqdo waa qayb matoorkuna waa qayb kale dabkuna waa qayb steeringka iyo inta uu jiidayo oo avantariinka la yiraahdo ama suspensionka la yiraahdana waa qayb kale oo matoorka waxaa ku xiran testina steersa wax la yiraahdo baraasha ku xiran dhinaca hore amorsatoorayaal moolooyin baa jira gadaal waxaa jira amorsatoorayaal iyo moolooyin iyo faransiyaale iyo alvra ay waxbaa jira isjiida wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dawladda hawada maxamed cabdullaahi salaad oomar ayaa sheegay in laga bilaabo maanta gaadiidka ay mari doonaan tijaabo si loo dhaqangaliyo looga baahan yahay inay u hoggaansamaan sharciga maanta wixii ka bilaawdo si gaariga uu jidka u maro sida wadamada adduunka oo kale wuxuu mari doonaa tijaabo haddii gaariga uu ku guuleysto tijaabadaas wuxuu heli doonaa shahaado shahaadadaas ayuu wuxuu la iman doonaa wasaaradda qaybteeda faraa qaybtaas ayaa hadduu ilaahay ka raali noqdo certificate-ka siin doonto waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in tababaro loo qaban doono shaqaalaha gudiga gaadiidleyda iyo ciidamada nabadgelyada si loo ilaaliyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Cali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho hooyo Salaad Xuseen oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku ganacsan jiray agagaarka xaawataako halkaasoo 22-kii bishan kooxda argagixisada ah ay qarax la beegsadeen ayaa dhibano u ah kooxdaasi kadib markii qaraxaasi ay ku heysay walaasheed iyadoo qaraxyo hore oo Muqdisho hore uga dhacayna ay ku heysay seegeedii hooyadaas Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa inay gargaar la soo gaaraan wariyahayaga Maida Muxyiddiin Diblaawe ayaa inoo faahfaahinaysa halkan dadka noo fadhiisanayeen quraas aan noo aali halkani waa taalada xawataako ee magaalada Muqdisho waxay halkani maqaaceedu ahayd gabdha Soomaaliyeed oo halkani ku karsan jiray shaah waxaan halkan u nimiday Salaad Xuseen oo ka mid ah gabdhihii ka badbaaday qaraxii ka dhacay halkani waxaan u kuurgalaynaa xaaladooda nololeed iyo saameynta ay ku yeelatay Salaada
qarxi halkan ka dhacay waxay ku weysay walaasheed oo ay halkan ka wada shaqayn jireen sidoo kale sanad iyo barkoor ay halkan ku weysay sayigeedii qarax kan lamida oo ka dhacay agagaarka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho Allaha uu naxariistay farxiyo iyo hooyo salaado oo hadda nool ayaa halkan muddo ka badan 10 sano ku iibinaya shaah oo ay ka masruufi jireen qoyska kooban ku dhawaad 20 ruux marka qarax dhacay aniga isla durbadi oo qarax dhacay aan imaaday oo mid kale oo na dhicin laakiin qarxi dhacay holci iyo xaaladdi meesha taal walaashay ana halkaas ka qaaday in deeftan meesha taal waxa way dhigeedii lagu dulshubay burjukada halkaas taalay fadhiyay walaal rabbi ama had iskale in ayada walaashayda birta meesha soo jibisay halbowlaha uga ragmantay gabdhahayna halkaas ay fadhiyeen quraasta halkaas aan dhigi jiray fadhiyeen alxamdulillahi rabbil alamin gabdhahayga shaaxay wax bay geegaynaa ayadana kolay jalmada iyo mashaariid ay noo kirinaysay meesha ayda weynad aniga maalintaas waan ka maqnay cunugira iga xanuusatay wallahi alxamdulillahi rabbil alamin ilaaha ma had iskale kolay qof oo meesha ku ganacsanaysay ee ganacdi ka soo bilaawday oo irsaaqada ilmaha uga bursanaysay waxyaalo ku soo gaartay nolol iyo nafba waxyaalo ku soo gaartaan maxay dhimashada iyo dhaawaca marka laga tago waxaa sidoo kale halkan ku burburay goobtii iyo agabkii ay ku shaqeynayeen alxamdulillahi rabbil alamin walaalaha ay soo gurmadeen wallahi inaan aniga meel iska bixi karin hooyo koob shaax kolay gadanaysa waad xasuusan kartaa bacdi inta ii saaran 2800 ka bixinay kolay qofna meel noogama soo shaqeynin qofna shaqo iguma maqnaynin kolay koobkaas waxaan ka dhuwan ka biidhayna aan ka ayuutayna iyo mashaariidas galaaskaas lagu gadaa moogu qof bini'aadan aan bahayada kaloo gargaar ma imaan hadda nolosheena wallaahi alxamdulillahi rabbil alamin caruurtay haa way ka tagtay fadhi ibraahim gabar ay ka tagtay qoysay ayada kaligeed waxa maalaysay ka tagtay meel kale shaqo uga imaanaynin alxamdulillahi rabbil alamin ilaahay samir jamiil hamsiyo ilaaha tala ku filan halkani waa guriga qoyska ay ka baxday farxiyo dad badan ayaa imaanaya kuwaas oo uga taxsiyeenaya qoyska geerida ku timid gabadhooda qaraxii 22-kii bishan al-shabaab ay ka geysteen taalada xawataako waxay ku keentay hooyo faadumo abdulla sheekh laba xanuun waa midda hore in ay weeyday gabadheedii farxiyo iyo midda labaad oo ah in ishii dhaqaale ay ku tiirsanayeen qoyskani ay soo xirantay alxamdulillah shukr gabadheedii qaaligeedan ku waayay meeshaas qaraxaas ka dhacay alxamdulillah ilaahay mahad sallay usugnaa waay wax u qornay waay waqtigeedana meesha ku ekaay ilaa alxamdulillah shukri dad badan inuu shaqay jirta daalaha u jeedo gadaash irida kasta taagan u jeedo iyala kale ku sii jiro 18 qof oo shaqay jirtay aniga iyo hooyadeedo aniga ah aba kale ma no joogin tani waxa ay ka mid tahay natiijada dhabta ah ee hadafka bahalnimada ah ee Al-Shabaab oo ah inay agoon iyo rajo ka dhigaan ubadka Soomaaliyeed sidoo kalena ay baabiyaan hantida ummada maadaam xidhiidh niblaawe warbaahinta qaranka Muqdisho halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho haatanna wararkii banaanka Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay u heliso afadiisa Malinia ayaa booqasho kadis ugu tagay ciidamada Mareykanka ee ka howlgala dalka Iraq. Halkaasii ay u safreen xilli dambe habeenkii loo dabaaldegayay Christmaska si ay ciidamada uga mahadceliyaan la dagaalanka ama adeegyadooda guushooda iyo sida ay naftooda u hureen sida uu sheegay aqalka cad ee looga arimiyo Mareykanka. Mr. Trump ayaa sheegay in Mareykanka uusan qorsheynin inuu isaga soo baxo waddanka Iraq. Safarkan ayaa yimid maalmo un kadib markii uu iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Mareykanka Jim Mattis ka oo xilkaasi ka tagay markii ay madaxweyne Trump isku maandhaafeen istaraatiijiyada gobolka. Mareykanka wali waxaa dalka Iraq ka jooga ilaa 5,000 oo askari oo dowladda dalkaasi ka taageera. Dagaalka ay kula jirto haraadiga ururka la baxay dowladda Islaamiga ee Daacish madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in sababta uu saldhigiisa u booqday ay ahayd inuu askarta Mareykanka uga mahadceliyo sida ay gacanta uga geysteen in laga adkaado ururka la baxay dowladda Islaamiga ah ee Daacish warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho daawadayaal waa naga intaas waan idku mahadsantihiin daawashada warkayaga cidii uu seegasay waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fi amanillah.